dadka guriyay ku aruureen wax yaal malahan shiidku waxa keenay kambaniya wax loo wada dhiibay oo nin wal magac inta isku soo sameystay ama xilwaa ahaado ama wasiir ahaado ama xubin ahaado ama wasaar ahaado shiidkan waxa loo bix karaa dadka masaakiinta magaalada joog muqdisho id idin maqan malahan ilaah mooyana id idin maqan malahan si maalo walba ka dhacay oo kala ka dhacaan ha soo banaa baxaan aniga idin horboodeyno meesha galaga waa la galeynaa waa meel u baahatay dadow ha soo banaa bax idin maqan malahan dalkan lama dhigi karo xukuumada ka jirto nimin qowlistiyaal ah oo tuuga la dhigi karo oo umad soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan xukuumadan xukuumadda kalsooni waa ka laabanay waana maalmaha socotana talaabo shacabka ka qaadi doona hadii ilaahay yiraahdo mana ka yeelayno oo waa la xisaabtamaynaa qof walba oo amniga ka mid ah oo lugu leh waa la xisaabtamaynaa nimankan argagixisada waxay ku wadaan shacabka soomaaliyeed wax loo dulqaadan karo ma ahan inta dhimata allah caafi inta dhimatana allah unaxariiso inta dhaawacanta allah caafiyo markii la kasoo gudbay dadka soomaaliyeed hadday gacmaha isqabsaneen oo meel kusoo wada jeesaneen nimankan aan waxdaryaasha ah oo mataqaanaa oo meel walba ay soo marayaan oo dhiiga shacabka ah oo iska banaystay waxaan leenahay shacabow dadkan aan wada soo jeesano aan iska qabano midda labaad leeda banaanbaxa ka dhacay banaanbax lama dhihi kare kaabeen waa waqtigii lama gaarin kaabeen hadda la bilaabay nimo wasiiro oo gacmihii isqabsaday oo isqoslaayo oo dadin qur-aan akhrinayaan oo ilaahay u baryaa intay dhimatay oo meesha ku dhimatay intay ku dhaawacantay u baryayaan oo shacabka soomaaliyeed ah nimo wasiiro intay kusoo dalhoofsadeen gacminta isqabsadeen isqoslaayaan meesha muruga taalo geeriya ka dhacdo oo xusuuq badanaa ka dhacay dhaawac badanaa ka dhacay dadkii meeshii loo danaq lahaa la dhihi lahay oo qushuuc oo qof dhiig islaam oo kuqadul qoslahay dalkan lama dhihi karo xukuumada ka jirto nimin qowlistiyaal ah oo tuuga la dhihi karo oo umad soomaaliyeed dhiiggooda banaystay ay horta meeshan joogaan markaas dhiiggooda banaysta leeyahay dhiig waxaa lagu banaystay dhowr meelood canshuurta kama tahay kambani oo mataqaanaa oo qaraabayaal ah oo qaraabokiil anti loo samaystay oo dadka lagu dhibaateynaa marka nimankaasaa joogo oo wasiire ah loo soo diraayo oo waxba kale ogeynin waa lagu casi oo mataqaanaa macalina dugsi kale meshooda loo soo diraayo leeyahay caawa shiraa jir imaada shirka waxa looga hadlaa jirin meesha leeda wax ka dhacayna waa lawada ogyahay uma baahno banaanbax waxay u baahan tahay bulshada la dhiirgeliyo lala hadlo la dhoosoo baxa dadka hal iska dhiciyo oo si daacadnimo ah lilaahinimo ku jirto oo ilaahay ka cabsad ku jirto culammada oo meesha shirka jasiiro u qabtay shir jasiiro u qabtay maxay u hadlu la'yihiin culammo halina culammokaasi arkay madaxma aragtay meeda ninka ahay ma jirto laakiin inna nin oo meel isku istaagay xilwaa hala dilo madaxweynaha doctor hala dilo madaxweynaha malaa'ig ma ah anigaa dooranay ama midaa ka keen karnaa waa la xisaabtan karnaa waxa meesha u joogna madaxweynaha la xisaabtuno xukuumaddan fadhiidka meesha fadhiidna la xisaabtuno ma ahan micnaheeda hebel hala dilo hebel hala dilo maalinta maalin lagugu darmaayo nimanka arxan daryaasha ah inay ka hadlaan oo wax kasoo saaraan fadlo kasoo saaraan dadka waxa loo sheego laakiin dad dibida laga keenay hoteel iskaga raaxaystay oo iska fadhiya oo waxyar iska sheegayaan culammo ma dhihi karno culammadu dib hasku laabtaan culammadu ilaahay ka baqaana oo mataqaanaa dib hasku laabtaan dadka bulshada dhexgalaan meediha intay soo fadhiisan dadka waxa u sheegaan midda kale xalay shiraa la qabtay wasiirada shirka waxaan isdhahaynay goobaha amniga lala xisaabtami doonaa wax weyna kasoo bixi doona xukuumad markaas waa taageeri doonta inaan isdhahaynay ma dhicin shir afar socdo qaatay si loo sugaayo amba taliyaal xil laga qaadaa ama wasiiro xilka laga qaadaa amba lala xisaabtamaa ma dhicin waxaa dhacday si loo shaa si meel loo fadhiishaa loo cabaay loo cabaayo waxaa soo baxday safiiraa la magacaabay shacabkan uma dhigmato waxaas kama filayn shacabka shacabka waxay ka filayeen talaabo sharci degdeg in la qaado oo lala hadlo lala xisaabtamo saraakiisha amniga lala xisaabtamo wasiirada lala xisaabtamo
وزير لا سك صباح قرين قاركم مركز لا أول رشته نو ماش محاوس عتين والله ما يقول كلين وإحنا لو وأنا لو أمر أدير كنا شغالة أنا هي شغالة توكلي دنا شغالة قولي تان شغالة مساكين تحقق أيه كتمنا شغالة حقوق أيه هشتو وحول بعد كه هشتو ماش حكومة بجوكتو حكومة دان حكومة كلسون وكل الله وني وأنا مع ما صعتنا ترى وش عنك قادون دي إلهي رادو ما نكيلينو أو ولا حساب تمينا قف البق وأمني كمت أه أو لوك له ولا حساب تمينا شعب ربنا بح أو مساكين تا دي جودة أو ربنا يستي إن لو قدر شاك يستو لو قدر القصلا نما قوتو كحلبان أهان ما قالوا تعالوا كلام حكوس كوسو بطة شيد شيد كوسو بطة ما قالوا قف البنا سواء ما قال شيد كوسو حلبانو حاسة مينا ما كارشان شيد كوحية شيد كوحية هاي لقالة مالهن لأن يريد مساكين تها أو مالها وحكي غراوي جرتي ويقيلنا يعني كي تيك توك هذا كي وحكي غراوي جرى هذا ده تقولي أكو أرورين وحيا المالهن شيت كحاك يعني كم بنية حلوة دي أو نور مجا عند أسكسوس ما يستي أم حلوة هذا أم وزير هذا أم حيوان هذا أم رزارة هذا كم بنية ما أنت لسوس ما يستي أو معل أسرع الأقوهنين العقور ده تقول معنا بح كبنها تمرك وراز تمحتها هذا هذي لعقتها بح إنفوزها هنا دوكمينتها هنا ما بلو بالعقل كلنا ورا مساكين تان يقول شباب دباتي شباب دبكو كوفلنا أه ماشي الشرك متى قانا دولدي كهذا اللي هاد أيضا كبنيش شيء بلا يخش أنت سوء روسي ده كم ساكين تا أو حوالا لا صوب نيست أم بلو هذا أما ودوين هذا إذا ما ذي أمني جم ساكين تا وادت أسك شغالة دت سم ساكين أو لو لو بقول سقاطان أو أيق دباته سوا وحق قبنا يان مية قانان وحلي أمر السينا حلي هاي وح سوق قبة مركو لا لا واحد إن شيء شيت كان وحلو بيحكرا دت كم ساكين تا مقالة جو مقدشو إدري مكان ملهن إله مويانا إدري مكان ملهن سمارو والبيكر عن كيان كل كر عن هصوب بنا بحان أنا قاعد هربودينو ماشي قلق ولا قلينا وميلو باهاته لذو هصوبنا بحدي مقر مالهن وحب عن شورت وحب ولا هذي هل وانت يقول لك هذا الشيء عن شور برلمان سومرين ادل حق قال كرت مجرتو نقول بهديدو ما نقول بقرو هستاه هاسكد عصو نيك كوي ما ده حكيتو اسوق اسحام كوس ماي ماي اسكعلي نيم قواريس اسكعلي سكر اسكعلي اسكرتو شيء نشعب كرونح انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah